على منشرح شن كنا على منشرح أكو أخرين على منشرح أكو أخرين المدن مرحوين مع النجوى النقطة مدلولون قرأت علي وين مغلى عدك الصوم مدلولون نقف وين مغلى والله ثم والله والله ثم والله والله ثم والله حتى على لقيتهم على السلام حتى على لقيتهم سدح مالبوس ما يجاريكم shirweynaha wada tashiga aqoonyahanka belweynta galmaxyo neese iyo xaq u raadintiisa ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho shirkan ayaa waxa ka soo qayb galay aqoonyahanada siyaasiyinta dhalinyarada haweenka iyo qaybaha bulshada beesha galmaxyo neese waxaana looga hadlay xuquuqda siyaasiga ah iyo tan deegaanka ee beesha kaga maqan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir beesha ayaa sheegtay in ay tirsanayaan tabashooyin ay ka qaban dawladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan إن أيسن هيلين حقوق دي أي مرنايين ديغان أهان إيو سياسة دهان وحانا أي شيغين إن أي سيوو دي دونان شرركا إلا أغو دنبين أي ديغيان دي بدبح أي كورا سنيان حقوق دو دا فرين أي أدرين مدحويناه جمهورية دا فدرالك إيه سوماليا تاسيو كو أدن إن أوسن كا آموسين عباشو دو دا أو وحكا قبتو قالين كا أمد سوماليا دي كود دي بتمودنا مدحوين وحا هل كان كشراي وأقونيان كي باشق المحيونيس waxaan ku sheegaynaa madaxweyne in aan anagu dad deegaan maalin walba nagu la sameeyo oo xukunkaagu nagu la hoos dulmiyo dawladnimada marka waxaan ka codsanaynaa midna madaxweyne habka wax ku wado nama qancin marka aan xaqiiqada kaaga hadalno guriyeena nagu la canshuura dadka canshuurta laga qaadanahay qof nooga badan mala maanta deegaanka muqdisho markii la yiraa dadka lagu soo deegaan shalay marka aan madaxweynnimada jirinaysay waa noo timid waxaan dhahday beeshi galmaxyo nisoo itaageera quraan aan mawlacyada kaaga akhrinay yaa quraan aan mawlacyada kaaga akhrinay alamnashrah shan kun alamnashrah ku akhrinay alamnashrah aan ku akhrinay madaxweynnimada madaxweyn ma anaga oo naqabtay yaa ma anaga oo naqabtay saasa oo aragna sawto ah مالين قالك حقين اللي مسوا آدم ملحوين دولة دانا وحوم وقطع إسكو حيسي وعانوا من أعناق هدانا هاي قال ماه 4.5 إلا وحل وقع يبصده ما هو الحس بما وحل وقع يبصده والحس بما هو ذلك وحانا رقنا ملحوين حس بهذا الماتة مايا وحكو سيماي أنا الحس بحكو جرمينه 4.5 راح كرمنا قال ما حانا لها نمان قم بدا منهم قولوا شي صومالي يلان هاي وعي هدا كدن بيو مرة بإن مرة بالليرا وملحوين وعن نسيه ملحوين وعا هدا كدب نسيه ويسو مرة بنا سوق ماينو عد عيد لما ربتي ورسد حتى كور ملحوين اللي حسنو قال لقد مركي لما دكو سيدان التوانكي وحو نوسو بي ورالكي يا شاكي ما أدبراوي وحسي يعني كذا تاجر حتى من اللي بس نوجو وحنا نقول فلوها يا مركاتي يا كتير وين حتى كذا ما يملح وين عد عرر الواي قال ما أنا عد عرر المرد أنا يوم مركا ميل تقو هذا وحقوق بدن هالشركة يا ترى مركا اللي دوا قال ما حدا رم ها قال ما حم حي الدولة دم حتى معنا وين مكل هدينا مر والبن الله دها وحارمنا إنا إسوس صارنا إسوس إسنا نفتر كيجا إنا حارب إنا مشرح حلوان أنا خذ madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweyne soomaaliyeed ah tahay laba sano ka hor lagu doortay sanadkii 3aad ku socday dadka meeshaan fadhiyo oo caawa kula hadlaayo shirsan oo laba isbuuc shirarkan magaalada ka wado waa dadka adiga madaxweynaha u ahayd waa dadkii shalay markii adiga dhibaatooyinka ku haysid ku gurmaday taariikh 1835 magaaladan waxa ka talinayaa boqor la yiraahdo boqor xasan geedi abtow taariikhdiisa wuxuu galay iyo wuxuu guday waa la yaqaanaa شيخ داود علوسو شيخ داود علوسو waa ninkii ugu gurmaday boqorkii ugu gurmaday waa boqor xasan geedi abtow dadka horta waa dad taariikh fog leh waay waxaan rabnaa dadkan galmaax yuunisa waxay isla awal badan ay gashteen awalkii ugu loomu gudan madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ogow intaan hor ogeyn ha ogaato qof iyo cod haddii wadanka ay gaarto madaxweyne xasan sheekh soo ku ham weyn yahay oo u suurta gashaaho qof aan mudulad ahayn gaar ahaan galmaax yuunis cod ma aragto lagu soo dooran doono ma dhaceyso in qof aan galmaax ahayn taas aan leeyahay
مدحوينها صومالي إنه محلها مدر مدحويني أنا جا بقدر أكوسو درني فرين تاني ويكوسو جرتي وأن أجنهي إن فرين تاني أده شغل رجال سنة سدوا كأجنهي وحاربنا نمن كان مرة هاستد أنت ورقدك ووكانة وحيالها كل شيء ما كرنا الووكانة وحاربنا وحاربنا حقوق باش هنواتق أنا قال ما هي ونسأه حقوق دي كم مغنى عربنا إنا نسيسد عدا جلب يحصل لقميستي كديدين أو ديارة إدباب بدئي مراكيبوت ولي قود السياسة لقمها قرين هرتاهي جرين أظن حكم إيمانين ومدحتوي إيمانين يجوجين ويدولة نمو الصومالي ما أركتي وضب لحد وهاين سياسة دارة مدحوين هرتو حا كمد أهيت صومالي شيسة أدوية حق نور لقبرتو ما بقارن أنا قابي شين لا ورحسنو صومالي شيسة أنت أن لقارن قال ما حيوني سام بشيس كلهين dadka oo wada hadlay adalku waa waasuucay wali ilaa aan ka helnaa xuquuqda aan ku leenahay dawladda federaalka Soomaaliya oo u gaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud habeen iyo maalin madafeen oo shirarka iyo banaanbaxa iyo waxa loo dacwooday waxay noqotay aaladda loo dacwooday waxay noqotay oo ka jirto oo cadaaladda social media noqotay ilaa maanta 24 saac mar walba inaa Facebook saaraan diyaar muuman gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyad ku aadan waxyaabihii ay isku afgarteen aqoonyahanka beelweynta galmaah Yunis waxa ay luqad adag kula hadlayaan madaxweynaha dawladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dafiray xuquuqda siyaasiga iyo tan deegaanka ee beelweynta galmaah Yunis asaga oo mudaxiladkiisa hore iyo midka hadda lagu jiro u diiday xuquuqda siyaasiga ah oo ay kula hayd hanaanka wax qaybsiga ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya labo laga bilaabo maanta waxay aqoonyahanka kaaga fadhiyaan soo celinta kalsoonida iyo xuquuqda siyaasadeed ee beesha ay ku lahayd dowladnimada Soomaaliya waxa ay aqoonyahanka soo dhaweynayaan horumarinta deegaanka ay ka mid yihiin Haabay iyo Maahay oo ah deegaanka degmada Warshiq waxaana asal ah in la helo xuquuq dadka tan deegaanka iyadoo laga tala gelinayo dhammaan bulshada beelweynta qaybaha kala duwan number 6 aqoonyahanka waxa ay go'aamiyeen isu soo baxyo waaweyn oo nabadeed oo maalmaha soo socda ka dhex doona magaalada Muqdisho iyo meelaha looga arimiyo dawladda Soomaaliya shir weyn degdeg ah waxaana hoggaaminaya odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta dhalinyarada culimada diinka ganacsatada dhammaan bulshada inteeda kala duwan Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah